xildhibaan maxamed xaaji maxamuud oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada berbera lagana soo doorto deegaanada degmooyinka laasciid leh iyo sidoo kale aadan cumar cali oo ah gudoomiyaha degmada laasciid leh gobolka saaxil oo ka wakiila bulshada deegaankaasi iyo degmada laasciid leh ayaa shahaado sharaf ku maamuusay hay'adda GISR oo mashaariic fara badan deegaankaasi ka qabatay gaar ahaan mas'uuliyiinta iyo madaxda mashruuca RDRM ee laga hirgeliyey mashaariicda deegaankaasi ka fulay. Xildhibaan maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha degmadaasi aadan oo weheliyo isduwaha wasaaradda biyaha ayaa ka mara kacay waxyaabaha la taaban karo ee deegaankaasi ay ka hirgelisay hay'adda GISR. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay hay'adda GISR oo maanta nagu soo booqatay degmada Laasciidle. Aniga oo ka wakiila community-ga halkan deggan oo ah dadkii codeeyay ay tahay goob doorashadeedii, waxaan ku faraxsanahay sida ay gole deegaan ahaan iyo maamul degme ahaan ay noogu dhegan ugu tahay hay'adda GISR iyo waxqabadka muuqda ee la taaban karo ee ay degmada nagala qabatay iyo gobolka guud ahaanba. Marka la yidhaahdo Balliga oo dee ah muxuu ahaa dhaamka oo magaa ilaa iyo magaalada Cabeyse oo maanta dhan aad daawanayseen, markay noqoto dawaarlayaasha iyo dawaarkoo dee magaalooyin kale wax laga soo tolan jiray oo ilaa maanta Balcadii laga tolayo magaalada dhexdeeda diriiskii looga tolayo ardaydii, markaan dawaarkan caruurta oo baahi weynaan u qabnay aan noqoto, waxa aanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa inaanu shahaadadana ku guddoonsiinay in dee dhaganweylka ay noo dhagan ugu tahay markasta hay'adda GISR, iyadoo maanta isbitaalkan hay'addii hore ka baxday oo maanta hay'ad dowladda hoose aan ku wareejinay dawooyinkeedii oo gaarigii soo kicinay, maanta waarkan noo dhaqaaqay wax weyn bay degmada Laasciidle ay noo tahay iyo deegaankaba. Hay'adda GISR-na waxaan leenahay naga maqlaan maysaana nagu soo noqnoqda, mashruucii u dambeeyay kana noqon maayo. Waxaan leenahay laga afriyo lagama afqaado, soo noqnoqdo baan leenahay. Mashaariic kale oo badanna waan ka rajaynaynaa, aadna waa ugu mahadnaqaynaa. waxaan indhihiina idinku arag wafti ahaan maanta sheega mani, laakiin wixii naloo qabtay hay'addaas noo qabatay waxaan leeyahay indhihiina ku aragtay cid kasta waftigiinnan iyo wafuuska kahor idinka horreysay iyo cid kasta indhahooda ku arkay wixii naloo qabtay waxaan naloo qabtay. waxaan maanta kaga abaal gudnay, maanta waxaan kaga abaal gudnay shahaado sharaf aanu bixisiinay oo bixinay oo hay'adda la yidhaahdo siinay guddoonsiinay shahaado sharaf yaan guddoonsiinay, waa taa aanu madasha ku siinay. Waa sidaa uu sheegay xildhibaanku, wixii naloo qabtayna waa sidaa, wixii wax dambe badan oo sharaf badanna waa ka rajaynaa insha allah bismillahi kariim. Maantana waxaan naga abaalmarina shahaado sharafta hay'adda iyo waftiga ka markhaatiga ah ee la socda dhammaantood. Waxaan mahadcelinayaa hay'adda GISR oo si dhiga nugul gobolka oo dhan noogala shaqeysa. Aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda, afkii gobolka, afkii deegaanka, waxaa xoog isna igala shaqeeyo hawsha xildhibaanka deegaanka laga soo doortay sheekh xildhibaanka imankay nala socday. Aad iyo aad buu hawsha isugu taxallujiyey in halkan biyo loo helo, maadaama dadkii ay soo doortay ee uu ka mid ahaa, dadkii ay soo doortay ee dee uu mas-uulku ahaa ay ka mid yihiin. Waxaan mahad ugu celinayaa xildhibaanka nala socda iyo isduwaha gobolka ee wasaaradda biyaha, maayarka degmada Laasciidle, shahaado sharafta ayna guddoonsiiyeen maanta anoo ka wakiila hay'adda GISR, waan uga mahadcelinayaa.